وزير وزاره الشقه غلنتي ارمها بلشده سومالان هند جامع هرسيغاني وقار كميده وربعين كل هذه مقالده هرغيسا يا مركي غورسه شاعسي ان دوان لفافين دونه خيرك لو مامول دونه شقاله ريدكا سدو كلو وحا وزيركو اسك دفاعده ايده كلا دوونو لو سو جيديي يدو ارمها ني كهدليسنا وحاي تري كهو غلاي ان خيرك وخمريا غبغبو سدا كلا سوتين شاشدها سومالان كهو غلا ان وحانو dib u habayn ama wax ka beddel iyo kaabis aan ugu sameynay xeerka T1 ee 2004 soo baxay ee waxaanu soo marnay gobolada dalka runtii oo aan ku waaweyn ka hawlgalay halkana waxaanu kala kulanay dhammaan sharaa'ika kambaniyada iyo hay'adaha madaxa bannaan intaba oo aan waqtiyo badan runtii siinay si ay uga qayb qaataan oo aan loo oranin wasaaraddu unbaa isleekaysay si ay u shaakeediyay sidoo kale waxaanu ka qayb gelinay haweenka iyo naafada intaba dalada ayaa nagala soo qayb gashay naafada oo aanu rabnay inay codkooda ka dhiibtaan wixii xeerka iyaga ka hor imanaya ama aanu iyaga runtii dantooda ka shaqaynay haweenka oo runtii fasaxyo badan u baahan oo hadday tahay ka dhalmada iyo ka uurka iyo inta lamidka ah in ay iyaguna waajibaadkooda ama ra'yigooda ka cabiraan waxaanu ugu yeernay sharaa'id iyo kambaniyada oo aanu leenahay haweenka inta badan fasaxyada badan aawadeed lagama qaybgeliyo shaqooyinka shirkadaha iyo kambaniyada si kastaba ha noqotay aqoon-yahanka jaamacadaha waxaanu isleenahay waxaad gaarsiiseen meel runtii aad iyo aad u wanaagsan iminkana waxaa noo haray oo keliya shirkii weynaa ee aanu dhammaan ku kulmi lahayn aqoon-yahanka aanu madaxda sare ee annaga naga sarreysa ugu soo bandhigi lahayn inay nala gebagabeeyaan haddii ciidanka ilaahay ka dhigo si aanu waqtigan cusub ay baarlamaanku fadhiyadooda bilaabayaan aan u horgeyno iyagu sidooda isu abaabulay anigoo u mahadcelinaya oo ay u badan yihiin qaybaha dhismaha ka shaqaysa runtii nagulana shaqeeya waa ururo iyaga dhexdooda ka jira hase yeeshee aan ahayn quwad wasaaraddu ay diiwaangelisay waanu jecelahay inaanu la diiwaangelinno ama aanu u diiwaangelinno oo ay si sharciya u shaqeeyaan haddaba isweydiinta meesha taalla waxay tahay waxay sheegeen in la kala qaybiyey oo xaafado loo kala qaybiyey xaafadahaasi siday doonaanba ha noqdaan ha u wadaanba inay tahay deegaanka ay ka kooban tahay degmada Hargeysa ama ha noqdo inay ka kooban tahay sida aynu u naqaano waxa abeelaha iyo wax lamid a loo sheego taas oo ay wasaaraddu ka dambayso runtii waxa weeyaan waa been caddaana oo wax alaale iyo wax ka jira haba yaraatee aanay jirin wasaaraddu ma jirto ilaa iminka sidaa aan idiin sheegay ururo iyadu ay diiwaan gelisay mana jirto qaar noo yimi oo noo sheegay inaan u aqoonsano oo aanu diidnay annagoo xulanayna qaar lamid mana jirto urur isagu magac leh oo hebel la yidhaahdo oo aanu laba u kala jabinay oo aanu laba magac u samayno taas baan waxaan ku caddaynayaa horta gebi ahaanba inaanay jirin wax qaada waxaan jeclahay inaan si kooban uga hadlo nin had iyo goraale sheegta guddoomiyaha ururada shaqaalaha rayidka ah oo magaciisa la yidhaahdo maxamed axmed cabdi ninkaasi waxa weeyaan horta wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha dowladda soomaaliland buu ka tirsan yahay wuxuuna ka tirsan yahay waaxda hantidhowrka qaranka soomaaliland ayuu ka shaqeeyaa wuxuu ka mid yahay shaqaalaha bayroolka dowladda ku jira haddaba waxaa xaaraana gebigeedaba oo aanay sharciga dastuuriga soomaaliland aanu ogolayn inuu qof laba shaqo isku hayo waxa weeyaan maadaama oo uu yahay nin shaqaale dowladeeda isweydiintu waxay tahay ururada shaqaalaha rayidka ah guddoomiye ma u noqon karaa mise uma nama kuka inta jaamic hirsigaani hadalkeeda way sii wadatay waxaana ka hadashay arrimaha kala duwan ay u qabtaan derbi jiifta waxbarashadooda iyadoo ka hadlaysana waxay tiri wasaaraddu caruurtaa qaabka ay u hayso wasaaraddaasi wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoysku waxay u haysaan hab koritaan dhammaystirana caruurta derbi jiifka ah waxaanu ku haynaa xarunta maxamed mooge caruurta aanu ku haynay hadda ku sugan waa caruur boqol ku dhawaada caruurtaasi waxay iskuul ku dhigtaan laba qaybood ama laba nooc bay u dhigtaan qaybi waxay u baxdaa magaalada ayay kasoo dhigataa iskuulka maxamed mooge ayay u baxdaayo ay soo dhigataa waana caruur iminka ku jirta fasalkii sideedaad caruurtaasi waxay qaataan nusa saace dress bay leeyihiin buug bay leeyihiin
kuwa madbacada ee caadiga ee wasaaradda iyo kuwa maxaan idhaahdaa ay wax ku qabtaan intaba waxaana ka kaalmaysa fiigana ka bixisan saacana wasaaradda shaqeelinta arrimaha bulshada iyo qoyska qaybta labaad waxay oo klaaska afraad uu iminka ugu sarreeyo waxay wax ku dhigtaan isla xarunta dhexdeeda oo ay afar klaas ka kooban yihiin oo ay aroortiina dhigtaan maxaan sheegaa waxbarashada maadiga ee caadiga ah gelinka dambena ay galaan malcaamadaha iyo qur-aanka saas bay wax u dhigtaan marka waanuna ku tala jirnaa waanuna ku wadnaaya hadda bilaabmay ismaan axmed ismaan star tv hargeysa.